sidaqan surubat ama qorra haruriyad quruxdaada qarka qofna kulama simaye qamar soo baxa tahaye igu qaaliba tahaye midabada isqaatiyo sidaqan surubat ama qorra haruriyad quruxdaada qarka qofna kulama simaye qamar soo baxa tahaye igu qaaliba tahaye aashaqa aan ku qabo lama qarin karaaye sida aayad quranaad dhiigii dhaqaato wadnahaad ku qoran tahay aashaqa aan ku qabo lama qarin karaaye sida aayad quranaad dhiigii dhaqaato wadnahaad ku qoran tahay bal qorshe dhankaagana khadru yaa diiga mooye awan kale ma qaybo bal qorshe dhankaagana khadru yaa diiga mooye awan kale ma qaybo ashaqu qaran male wan yaraa qabobaye qolkiina kari wahaye adiguna qaniciyo kama helin wax qabashe qaadi aragtidii hore wadigii qaatay ashaqu qaran male wan yaraa qabobaye qolkiina kari wahaye adigana qaniciyo kama helin wax qabashe salaanchadi jacaylkay kama quusan karaye qoraxdii timaadaba warkiisyada wax qorabahan khabarkeedi dhowra jacaylkay kama quusan karaye qoraxdii timaadaba warkiisyada wax qorabahan khabarkeedi dhowra bal qorshe dhankaagana khadru yaa diiga mooye hawen kale ma qaybo bal qorshe